intii la idinka rabay waa ka gaabiseen runtii waa ka garaabay xeerarkii hore ee gabuubay waxa weeyaan ilaa ingiriiska lagu soo dhama jiray ilaa dawladda Soomaaliya ee uu ka mid yahay xeerka ciqaabta guud wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi ayaa sheegay in wasaaraddiisa oo kaashanaysa xeer ilaaliyaha guud ay ku hawlan yihiin sidii meesha looga saari lahaa adeegsiga xeerka ciqaabta guud oo laga dhaxlay dowladdii dhexe ee Soomaaliya wasiir cilmi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka garaabay inay ka gaabiyeen shaqada xidhiidhka golayaasha wasiirka ayaana hadalkani ka jeediyey kulan ay maanta la qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada Soomaalilan kulankaasi oo wasiirka lagaga dhagaysanayo warbixin ku saabsan shaqada ay wasaaraddiisu u hayso qaranka waxay ogtihiin qarankeennu inuu isticmaalo dee xeerarkii hore ee gabuubay waxa weeyaan ilaa ingiriiska lagu soo dhama jiray ilaa dawladda Soomaaliya ee uu ka mid yahay xeerka ciqaabta guud wax badan laga hadlay golayaashu ka hadleen publicu ka hadlay muddo aad iyo aad uga hadashay runtii xeerkaas madaxweynuhu wuxuu ku soo saaray digreed isaga iyo xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta guud ama xeerka aan runa wax ka bedelka habka ciqaabta guud iyo xeerka madaniga ah iyo habka madaniga ah afarta xeer wada socda digreeto gaar ah ku soo saaray saddex sano ka hor oo anaga nagu amray inaannu waxa weeyaan ka shaqeyno anagoo la kaashanayna golayaasha iyo cid kasta oo mudan ah xeerkii runtii anagu dee waxaan islaayno saddex sano oo badan tahay laba sano waa ku dhameynaysaan laakiin xeerka xeer culus oo aan ciyaar ahayn oo xambaarsan waxa ugu culus ee waxa weeyaan qof hor baan filayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo runtii maadaama ay xeer ilaalintu tahay cidda ugu badan ee ku dhaqanta ee ka shaqeysa xeerkan inay iyagu si wacan u soo lafaguraan xeer ilaaliyaha guud iyo gariiqaanka guudna waa ugu mahadcelinaya oo iyaguna waxa weeyaan gacanta ku haya iminka wixii talo ah ku darsan karaysaana waa idin furan tahay kaana waxaan rajaynayaa xeerarkaas inay naga soo gabagabowaan dalkanina markaa kaga fursado oo kaga raysto baahidii loo qabay xeerkaas aba waxa ogtihiin oo ka dhariigsantihiin astaanta qaranka inay waxyaabo kala duwan oo laga yaabo waxa weeye heed kastaaba inay mid gaar ah leedahay qaran waliba demid uu leeyahay taayminka xildhibaanka hortaala weeye ta saxda een astaanta een waxa weeye Ibraahim Maxamed een waxa weeye astaanta qaranku dee waa midun waa inay midun u ahaato laakiin hadda imika magaalada gashaan waa baan idiin dirayaa dee waa arki doontaan intahay kala duwanta sidoo kale calankeena dadku isagoo calanka jecel qaar baa xataa calankii oo wadni ku dhex qoran yahay waa aragteen oo ku dabaaldegayo calanka jawhuriyadda Soomaaliya waan jecel hadda calanka weyn ayuu noqon karaa laakiin qaran waliba hal calan ma buulay mar waxaad arkaysaa isagoo aan laa ilaaha illallah in lagu darin mar isagoo leh baad arkaysaa mar isagoo si kale laga dhigay mar isagoo la khafiifiyey oo calamada saddexda midba waxa weeyaan la kala duway calanku isagana waxaanu soo wadnaa waxa weeyaan xeerkiisa weyn oo dhameystiran yahay wax iska bedeli kara ma jiro macal khadkiisa quality-ga khadku wuxuu leeyahay wax loo raac waxyaabahaasoo dhan waa hawlo aynu maxay dhahay runtii aanu anaguna idinku soo horgufi doono ah insha Allah dhameystiri doontaan waxaanoo muuqatay markaa dastuurka iyo wadaniyadda inaynu ku darsano manhajka waxbarashada aynu ku darsano oo ay noqoto xil inaga hadha oo wasaaradda waxbarashada manhajka u gala oo ilmaha yare Soomaaliland meel kastaba ka jooga dugsiga hoose ilaa KG-ga ugu hooseeya ilaa jaamacad marka uu isagu muqararkiisa iyo manhajkiisa caadiga ku dhiganayo waxaan muuqatay dadku baa inaan dastuurkeena inuu maqleen mooyaan aanu aragba wax badan baa dadku markii aan dhulka tagnay saas uun baa loo daawanayo qof kasto dad waaweyn oo mas'uul ah waa maalintii ugu horeysay gacantayd ay taabato maalintii ugu horeysay indhaha ku arko interview aan dadka weydiinayna haddaan dib idin daawaysiino waxa laga yaabaa rag badan inay kuraasta ka daataan oo qos dadka marka lagu deeyo dastuurku waa maxay dastuurku ha dawladda ale
هاي ما ما الدستور الدستور هو دينتين الدستور هو محي الدستور نبوي حي لطح وكله فني أي كله فني ما أنت نوح الجيا إذا كانت في كرين كرا قولا أنت على هاي كل ما هؤلاء أمني ويا واحد وبحد عن هؤلاء ما قلنا نبي تقولي كدر صدى أو إذا نبي شوي أنت على هاي ويدية تاوح نصمة نمركا هذا واحد نقيبنا إلى تدوات نكون أو نقول حفيز كاستا قبل هذا وأنا كل أنا هنا واحد بيجي من الدستور كا يبدو شوي نتوي ما نعيسى أسيب فريعة كقاعدته وساردنا فري سوى يلا أي يلا لما ما بقى واحد كقابلنا ندوات نكون أو نقول أيو وأنا قرنا إنسان فهمتي داب عادي سي هوشيس لكن ده واحد مسكت صار حل واحد إن الحقيقة يو هالكيدة فهمتي الله قلت تقو وحول يبغى وحبي خطوصة يعني تكنولوجيا عصرية هنا إما أنت لما رأي أنا مالي ولا بوا واحد رأي هو يفتي من صار لنا يرد آب بده وقرانا يعني إحنا دين شقيه وحول وحبي خطوصة يعني وحنا أم غطي بيو جنو مرقف قف كسيتة أنا كبصي فضو الضحي ما دام قف ولا موبايل ستو مالك استنى تشيو ودبد يجيو يديارات يدل يمي يتيرو يمال ولا بوا تيجي كربا هنا هو قبائله إيه سوي ده عدها دقي سنة، صف ضد الواحد والبوه اللي كنا تحسنا واحد كأنت، إن هل كان أبليكيشن كوسا ما يني، ما بالكاغل وغشوا بكره، وأدي هو هل كان يسكت شو جاي منك، عادون كي يجي سو ما بالكاغل. سؤال شاس حريرك قل يا شا، أنت اللي دينك ربي وقك قابسين، فنتي وقك قرابي، وحن سمودي إن وربحين تيدي دينك درايو دينك كويلي. واجباتك يا أن اللهين وحن آل حو جوصر إن البلشادة مريض سومن لانكارسينو تصور كأي وطنية أي حرك إما كنا وحن وحيدني إن أنا حليلك قل يا شا أي حرك أيه محل هاي حو كسر أنت أنا ورئيسي أكو دري بركا وحن سلاه حلي ما وحويان إني وحسيدي بركا جوابتي واتا وحي كمان حبليني لبضة لبضة جدي وحويان الشروع ذا وحويان وانو محل هيا وانا نسكت بدناني وانو كلناي يحق هيا عشا هيا شيء وحن دون إن هل كامد كون أكسن إلى نمانتا وحن سلنا حلكي برد بسكر الديني كاسين حوتشين إن ديارنا وانو نحي إن حوتشين حقين إن خير بنكر الدين يونك أحمد سعيد هرسي والركلان تافكا سوماليغا سي بي تي في هرقيسا.